hata iyo nolol cusub bilow waqti wali waa teesa wiilow aad dhegaysan kaswa beenlow anigoo ku dhahayo walaalow weligaa xorriyad ku noolow daruufaa ku soo mare ilow hata iyo nolol cusub bilow waqti wali waa teesa wiilow aad dhegaysan kaswa beenlow anigoo ku dhahayo walaalow weligaa xorriyad ku noolow waayo waayo noo wax ogaayo marti ma waaye ka qaado I never listen to them, I just envision through them. Treat them like prison food, I'm running all my missions through them. They thought I had a limit, but then I went and did it. And now they won't admit it, legends always take a minute.